laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimada dowladda Waqooyi Bari ra'iisul wasaaraha waxaa la socda xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo dabcan la yimid laascaanood oo qaarkood xildhibaanada gobolada Waqooyi ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan dhihi karaaba marka dabcan soo dhawaynta ra'iisul wasaaraha socoto waxa daawanaysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo dabcan astaantii qaranka ay kooxda baanbaydu uga raaci doonto haddii salaan sharaf ay ra'iisul wasaaruhu qaadaneen ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaadanayaa salaan sharaf dabcan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku siinayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool isla markaana caasimada dowladda Waqooyi Bari kana mid ah gobolada Waqooyi ee Soomaaliya.